labada badiyaar baan u nahay waan u degnaa hadda qaabkan u qorsheeyay elite waxa la yiraahdaa horgalayaasha qabiilada iyo reeraha wana fahantaan taan kaan dhigo salaam calaykum assalaamu calaykum libanow wa calaykum assalaam waan garxay hay soo dhawow waan dhawaynaa mar aad iyo aad baad u mahadsan tahay waxaa waqti aan u yaro baahnay anigu runtii marka koowaad ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh ina garansiiyey maanta halka aydinteenu ku jirto sidoo kale waxa weeyaanay rag aad la mid tahay waxa weyaan baraha bulshada ku rays gareeya ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu simay ayaa horta mahad leh iyo intaan marka ka imaado libanow battle of awareness baan ku jirnaa dagaalku wacyiga horta waxa weyaan kama soo haro markaa waxaan aad iyo aad iyo